بسم الله الرحمن الرحيم كل تو عن وناكسن دتك انا دامر يو ميركا ستا او اجوكتان هلكني وا سومالي امريكان تي في وان سي توسين كاسو غدبينو استوديوهنا كيا مغالده مينيابليس غوبلكا مينيسورا اي ارغ امريكا داوديال سيدا شاشاد ادكار تامبو مانتا وها مارتينوغا استوديوهنا مغالده مينيابليس او نوغو سو بوقدي وزيركا هوري اي ماليهدا دكتور عبد الرحمن دعاله بيلي او غربكيغا بيدخ فديا وريسياسي او نوقو دونا ميد رونتي aan waxyaabo badan ku faaqidno ama aan ku faalayno runtii aad aad u heli doontaan marka horese wasiir abdirahmaan ducaale beyle aan ku soo dhaweeyo studiyaheena somali american tv soo dhaw marka hore dr abdirahmaan bismillaahir rahmaanir rahiim ali aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan waa barnaamij aad anigu runtii u daawado ugana helo somali american tv adigii saaxiibka yasiin marka waan dhawahay waana magaaladeedii baan ku soo noqday maasha allah waye marka ku soo dhawayna minneapolis aan inoo dhinacyo badan ka eegi doona wareysigan aan bilaabi doono waxaan jecelay marka ugu horeysa si kooban dr abdirahmaan oo aan ka codsanay bal taariikhdaada kooban dhalashadaadii meeshaad ku dhalatay tacliintaadii shaqooyinkaad soo qabatay bal in yar aniga dadweynaha noo dumar waaye bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku dhashay magaalada arabsiyo miyigeeda ayaan ku dhashay kontonadii ma garan karo exactly timekaasi laakiin kontonadii waa ayay qiyaas u tahay waxaana ka qiyaasnay markii iskuulkaan galay afar iyo lixdankii ayaa 89 meelahaas aan ahaa marka meelahaas ayaan kasoo qaadayaa markaa iskuulka elementarygi waxaan ka galay magaaladeedii alayboday dadkeedana waan salaamayaa asxaabtaydii hadday wax ka nooliyiina waxay dhaleen waan salaamayaa dabeetana sheekh waan tagnay sheekh baan muddo soo joognay dabeetana hargeysa ayaanimi hargeysaan iyadana muddo joognay dabeetana waxaan tegay dubai abu dhabi 1976 todobaatankiina waxaan imi halkan wisconsin agteena halkaas markaa tacliintaydii aan ka qaatay bachelor's degreegii mba-dii iyo phd gobolkan wisconsin halkaa markaan dhammaystay sanad baan ayaan meel wax ka dhigay laba sano sacuudi arabiyan ka dhigay sanadna america dabeetana african development bank ayaan tegey kaasana markaa ka shaqaynayay soddon sano oo dhowdhow bangiga horumarinta adduunka bariga horumarinta adduunka bangiga horumarinta africa africa oo ay isku lifaaqan yihiin world bank banka adduunka kaasana markaa muddo kasoo shaqeeyey oo khibrad badanaan kasoo helay oo meel sare aan runtii ka gaadhay hadda waan kasoo retire garoobay ardaydii aad classka ahaan jirteen ee wax soo wada barateen ama shiikha noqoto ama dugsiyadii kale aad soo martay ha noqoto oo laga yaabaa iminka qaarkood in mas-uuliyiin soomaaliya ay meelo ka yihiin yaad ka xasuustaa dadkii beriga dhallinyaradii aad islahaydeen dhallinyarada waxaan ka xasuustaa raggaan isu classka ahayn nin cabdiguray la idhaahdo oo cusbitaal ka shaqeeya hargeysa gabadh ifraax axmed cali la idhaahdo oo hargeysayana joogta dhowr gabdhoodoo kale oo america kale jooga waxayda kala duwan waxaa kaloo xasuustaa ninka la yidhaahdo sacad cali shire oo sanadiga horreeyey aan saaxiib ahayn nin kaloo ciro la yidhaah beri ahaan jiray carira somaan oo beri ahaan jiray wasiirka daakhiliga soomaaliya isaguna kalaas igu horreeyey ducaale oo dhowr kalaas naga horreeyey ninkii ducaale ninkii wariyaha maxamuud axmed afar sano meelahaas isku real badan waay aad ba umahadsantahay xasuusta waa fiican tahay goormaad wasiir soo gashay siyaasadda markaa siyaasadda waxaan soo galay 2013kii way 2012kii ayaan muqdisho imi dee shaqadayda waxay ahayd mashaariicda africa way marka soomaaliyana portfolioeeda way ku jirtay nicmaad kasoo gelaysasiyaasadii xagga dhaqaalaadkadhaqaalaan kasoo galnay waa siyaas marka sheekh shariif markuu madaxweyne ahaa waan dhowr jeer kulanay addisaba iyo dhulaan ku kulanay anagoo u nimi ma garanaysaa inaan shaqo u nimi oo euda iyo meelaha aan nimi marka waan isbaranay dabeetana isaga runtii markii ugu horreysay yidhi nio new yorkaaleo nala qabo
dabeytana qof boqof ku diibay markii ugu dambeysay markaa muxuu ahaa xasan sheekh markuu madaxweyne ahaa ayuu ii yeedhay yii foreign minister noqo markaasaasaan runtii ku yimi halkaasan adiga waxoogaa baan joogay dabeytana dib baan baanka ugu noqday waxoogaa markaan joogay 2016kii aakhirkiisi baan baankii markaa kasoo googoostay early retirement waxay dhahdaan sax baan qaatay dabeytana intaa intii ka dambeysay waan aad baan u dhexgalay markaa soomaalida gaar ahaan xagga maaliyadda marka markii aad wasiirka arrimaha dibadda ahayd xilligii waxaa madaxweyne xasan sheekh oo madaxweynaha waayahay markii dambe maaliyaddii baa wasiirka maaliyadda noqotay waayahay taa maaliyaddu maynu ka bilaabi doonaa su-aalaha marka markii ugu horreysay oo aad timid wasaaradda maaliyadda lagu doortay wasiirka maaliyadda inaad noqotid doctor cabdiraxmaan ducaale beyle xagee ka bilowday wasaaraddii maaliyadda wasaaradda maaliyadda markaan imay horta waxyaalo fara badan baa taagnaa sida ay ahayd qaabkii u shaqaynaysay xaggee kasoo bilowdeen bal in yar xafiisyo may lahayn horta way xafiisyo ma lahayn xafiis yaroo meel ku yaalla oo aada u kooban way ayaa jiray xafiiskaasaa markaa ka bilaabay oo meesha compoundka prime ministerka inaad aragtayn kale mooyaane ayay meel yar ku lahayd way halkaasaan yaan ka bilownay markaa building weyn oo wasaaraddu lahayd baa rehabilitation wax lagu sameynayay dib u habeyn baa lagu sameynayay way kiibaa wax yar dabeyda dhammaaday kiibaan dabeytana u guurnay marka hadde waxyaalo fara badan baan la kulanay waxaan la kulanay iyadoo aan mushaara la baxayn waqti dheer ayaa soo galay oo macnaheedu mushaarooyinka saddex bilood afar bilood shan bilood toddoba bilood qaarkood aan la baxin aan la baxin ayaanu nimi way waxaanu nimi iyada oo i m f da iyo world bank ee dadkaasi aan wadahadal la bilaabay wadahadal laakiin aanay kiin ahayn inay nala qabtaan diyaarmaaanay diyaar ahayn ayaa nimi waxaan nimi waqti shaqaalaha aanu tirakoob lahayn hataa haddii markii wax la helo loodhanya ayaa jooga oo dabeetana liis lasoo qaadayo liiskaas inuu hebel hebel ka yaayeen kale aad galgalay ayaanu nimi laisku wada qaldaya baa nimi ciidanka saasoo kale aan waxba la siinin for a long time marka mushkiladda ugu horreysay ee markaa aniga qabsatay waxay dadka imanaya xafiiskee lacag baan rabnaa leh waxaa kaloo jira dadka dowladda wax ku lahaa ee faraha badan leh ee doonayay waxoodii in la siiyo ama dowladda waxmahiyey ama qalab soo dhigay ama cid gaari laga qaatay waa dowlad dhan oo doonaysa inay shaqayso lacagayn mugta markaa arin fudud arintaas mahayn arin fudud mahayn markaa de waxay noqotay horta inaan ishabayno oo bal ciddii wax nagulay keena waraaqihiina oo dabeetana waraaqihii committee loo saaro oo ciddii naguleh meel la saaro haddaana bixin kariyo haddaana bixinba aan meel saarno waxay noqotay i m f d inaan la fadhiisano oo wax kastaaba ha naga gaadha iyagana wax meel isla dhigno weld banku i m f daba socdaa maaratay i m f da adtaa dariiqa waa sax un bay ugu iman karaan haddii kale agtaada soo mari maayaan markaa shaqadu halkaasay ka bilaabantay in dadkii liis la geliyay noqotay in biometric laga qaaday noqotay in qofku inuu shaqeeyay inuu shaqayn la ogaaday ay noqotay markaa shaqa u tira kooba ayaa intii horeo dhan hu isu baan ku jirin hu isu yaa shaqaynaya halkuu joogaa qofkani ma ya ayaa runtiaan ku jirnay markaasaa baarlamaankiina joogaay oo haddaad qofkaa halkan ka leexa tiraado boqol baarlamaan ku imanayaan ku oran maxaa ninka iyagaa ka doonaysa aniyo iska dhaaf xildhibaanada ku imanaya xildhibaanada iyo odayaasha iyo waa lagu wada imanaya maarata marka bilowgeedii wasaaradda maaliyaddu way adkayd imikadaana way adag tahay oo de waa meel lacag yarana way taallaa wixiina waa nation dhan oo dalabaadkoodii dhimaandkoodii baa jira wax yarana way yaalan meesha markaa waxaad u baahan tahay jidh adayg baad u baahan tahay jidh adayg haddaad doonaysa inaad meesha wax ka qabato halkaa markaad kasoo bilowday waxaad gaadheen heer ciidamadii mushaharkoodii aad ka adkaataan oo xilligii la rabay ama shan laatanka bishaa noqota ama soddonka ha noqota adaa garan kare ay nin walba usoo dhacdo sidee baad ku xalliseen musuqmaasuqii ku saabsanaa in ciidamo badan oo aan jirin oo magacuyaala liisaskoodii lacag lagu qaadan jiray in aad banadaan oo aad soo heshaan nambarka ama tirada saxda ah ee ciidanka qaranka si aad mushaar saxa usiisaan horta markii u horreysay waxaan damcanay bishii february ayuu madaxweyne u yimi annaga waxaa lana dhaariyey march aakhirkeedii sodon koob iyo soddonkeedii baan malanaya
inaan sanadka la mushaar bixino January ka soo bilow way inaan mushaar ki bixino ayaan yaan isku daynay wixii la ururiyay baan eegnay dabeytana waxaan bixin kareynay baan bixinay waxaan ku bixinay waxa way markaa wasiir waliba intii yiri way joogtaa iyo mushaar koodi bixinay liis bala no keenay wasaarad kasta wasaarad walba wasiirkeed intii yiri way joogtaa baan bixinay way ciidamada intii way joogtaa la yiri baan bixinay waxana lagu qaadinay jawaan way kiish baan ku qaadaya markaas uu isoo waranaya ana soo qaybinaya iskaga taga way marka waxaan u maleynayaa laba saddex bilood saasan ku wadnay ilaa iyo magar waxa kale oo aan paralleley markiiba bilownay in dadka faraha laga qaado ya faraha qofka laga qaado oo qofku inuu joogo iyo kale loo hubsado baaq baa la diray wariyaan iyo haddaad meesha ka shaqaysaa kaalay waxa soo baxday markaa dadka qaar inay dhowr meelood ku qoran yihiin wasaaradda maaliyadda ku qoran yihiin wasaaradda foreign affairs ku qoran yihiin askari bay iyo askar bay yihiin saddex mushaar buu qaadanayaa saddex afar mushaar qofku qaadanayo way ayaa soo baxday marka dadkii waa la streamline gareeyay hadda kadib markaas next time kina la yidhi account samaysa aad leedahay oo lagu soo shubo lacagta lacagta lagu soo shubo way waxaan u maleynayaa anigu haddaan qiyaastaydii sanad bay nagu qaadatay in wax walba la streamline gareeyo oo macnaheeduna yahay qofkii inuu shaqeeyay inaanu shaqeyn la kala ogaado qofkii South Africa joogay mushaarka laga jaro haddii aanu jaamacad ku jirin laga jaro hadduu taxi meelaha ka wada laga jaro hadduu jaamacad ku jira la hubsado oo you call the university ay sheegayaan inuu ku jiro waxaad ogaanaysaa inaan inuu jirinba ama intuu mar kale iskaga baxsado tahriibe oo meel kale joogo ama qofkaas meel kaleba ka shaqeeya marka waxaa stream line-keedu waxay qaadatay a year year and half ayay qaadatay marka hadda hadda kadib way isku dibadhaaday dhinaca kale waxaan damcanayday in revenue kordho lacagtiina soo gelaysay kordho ayaan isku daynay oo aan dadka ka dhaadhicino in cashuur la-aan aanu dalkani soconay aan heshiis galo ganacsatada dadka mushaarka bixiya inaanu galo inaan heshiis galo heshiiskaasoo ah waxaan soo waroonay idinkuna dhinac ka ogaada waxaan ku qabaan inana ogaada ya laakiin da cashuurtu waajib ayd ku tahay waxaad bixin karaysaan bixiyo lala negotiate garaya sometimes ayaan galay marka really way si fiican bay miisaaniyadda dowladda markaan ku hadlayno dabcan dowladdii kaa horreysay adiga wasiirkeeda ku wareejinaya khasnadii iyo maaliyaddii waddanka anoo doonaba inaan number saxa sheegno su-aasheedu waxay u dhacaysaa meeshaa wax moogu timi markii aad timi mise meel marabaad ka bilowdo faaruqa maya waxaa looga yimi budget ahaan baan kuu sheegi karaa horta meesha lacag cash oo ku jirtay markaa may jirin laakiin dee budget bay lahaayeen revenue ay sanadkaas soo ururiyeen ayaa jiray oo qoran boqol iyo labaiyo toban milyan sanadka 2016-kii ayuu ahaa sanadkii ku xigay wuxuu noqday boqol iyo afartan iyo laba bishii ku xigtay baan jeeda bishii ku xigtay weyaan sanadka maaha qol iyo afartan iyo laba ayaad gaarsiin ayaan gaarsiinay dabeytana saasay usocotay imika kale budgetku imika waa laba boqol iyo konton buu ahaa laba boqol iyo konton milyan ayaad kaga timi weyaan sanadkii dakhligiina soo galay weyaan budget ahaan waa 1 billion dhow dhow waxa weya 975 intooda badana kuwan waxay noqdeen mashaariic badan oo beri dhaweytii ayaa kabtay miisaaniyadda weynaysay waaye markii hawshii aad bilowdeen ee mushaharkii aad ka adkaateen ee aad samayseen in nin walba la hubiyo oo wasaarad walba tiradeeda heshaan oo ay si degan u socotay hawshaas mushaharweynka la bixinayo iyo miisaaniyaddii adduunyadu bangiyada caalamka iyo kuwa deeqaha idinsiiya sidee bay idiin aamineen sidee bay markaa ugu dhiiradeen inay wax idinku kordhiyeen now arrinta deen cafinta waa arrin soomaaliya muhiim u ah arrintaasi waxay sheegaysaa waxa weeye deen baa laydinku leeyahay iskamana bixin kartaane dariiqa loogu talagalay adduunyada ee laba iyo soddon waddanoo afrikaan hore ay soo mareen oo idinku horreeyay mara dariiqa mara dowladdii xasan sheekh waa lagaga soo bilaabay in dariiqa mara la yidhaahdo discussionku waa bilaabmay laakiin wax weyni may dhicin dariiqaasi waxa weeye waxa weeye course baad qaadanaysa literally
sidii waxa jaamacad ka sheego kale courses qaadanaysa conditions baa lagu xiray marka hore waxa weeye you know way cash kisiin inaad wax qaban kartiin kalaba marka hore marka hore way cash kisiin mar uu kula fadhiyo ee u doonayo inuu kaala hadlo waxyaalaha loo baa hoosta yar buu kaaga soo bilaabaya wax yar hoose hoose buu kaaga soo bilaabaya markaas uu waliba skeptical yahay inaad qaban kartiin kale way wuxuu ku leeyahay intaas waraaqad ba waraaqihii baa hadda ka jawaabi buu leeyahay waraaqihii la idin soo diray baa hadda ka soo jawaabi kare miyaad program gali kartaan marka waan isla kadeedanay yani shirki ugu horreeyay maakii labaad yani isku soo dhaanay every 6 months na every 3 months na bishir baa jiray waqti marka anagu waxaan isku dayay inaan anagu ka qayb galo myself way dabeytana aanu lead ka qaato dabeytana aanu raado wariyarnimo anagu baalkan waan aqaanaa koodi wax weyn maaha waan ka soo baxayna waxay siraaliyon qabateen ogahay een liberia qabatay mozambique qabatay ee wadanada dhan qabteen anagu kama soo bixi karra ma soconayso dhalinyartii igara fadhina waxa ku wariyay dhageysta waxaynaan qaban kareyn ma jireen haddaan inagu mindkeena set kareyn waan qaban kareyn marka yani sanad ba sanadka ugu dambeeyaan ka soo wanaagsanayni bilba bisha ugu dambeeyaan ka soo wanaagsanayni bottom line waxa weeye markii decision point-ka aan gaadhnay 2020-kii March bishii March haqiiqadu waxa weeye inaan anagu 37 wadan oo afrikaana oo maray anagu number 1 noqonay number 1 way according to the IMF number 1 inaan noqonay iyaguna sheegeen sida IMF to sheegay in terms of the speed hawliga ku socotay and in terms of you know muxuu grades ka keenay courses ki way A level banken A level banken horana waan u dhameeyno 3 sano iyo bad ya ku dhameeyno course ka afar lagu dhameeyay laamogta dadka qaarna ay ku dhameeyay laayeen ay 10 sano wadeen Suudaan iyo 10 bay wali wadaan inta mar boodka dhacaysa hadana waad course qaadato drop garaysa hadana soo ku dhawn wasaas umad marka really experience ajeeb ay ahayd marka IMF taa halkaas aan horta iskula hana qaadnay waxa kale oo ay ka warhayaan oo kamida conditionska revenue gaagu inuu kordho inaanad ever arrear skillin waxaad commitment gasho waana daysa kontaraga dad gasho dhin qof hadaad qorto qofkaad qortay waa lagaaga bayna hadii kale waad ka dhacday ya in muxuu ha revenue gaagu kordho in expenditure gaagu in check on check yahay ya inaanad waxaan kontarag lahayn bixinin inaanad account ku bixisa wax inay wax waliba halka ka muuqdaan transparent yihiin intaasoo muxuu ha qaanun aad develop gareyso geyso muxuu cabinet geyso parliament geyso implement gareyso dadka la discuss gareyso budgetkaaga dadka la muxuu ha horgeyso public affairs internal mail gareeyay marka shaqo badan bay nala soo qabteen markii dambe you know anaga in oran jireen Suudaan iyo la hadlo loo soo gelin jireen oran jireen Soomaalida sidii noo kala shulan something from them okay deen afinti marka xaqiiq gaarsiisay deen afinti waxa leedahay talaabooyin bay leedahay waxa kale leedahay guntimo anuu guntimaan urta ku bixiyay guntinta ugu horeysa waa taa leedahay decision point waxa weeye international community ga lacagteeda ku lihi in ay qaraar gaaraan inay ka fariistaan inay ka fariistaan ila ka fariistaan dawladdu ku lahaa inay ka fariistaan oo IMF iyo World Bank ay ku wasan ku jiraan lacag bay nagu leeyihiin way taa ka fariisigaasi ayaa 4 sano anagana 3 sano barna ugu qaatay way ka fariisteen waxaanay gaareen qaraar oranaya Soomaalida flying colors waad pass kareysay oo pass kareysay ha way waa March aan ku sheegay March 2020 ayay ahayd way waxa taa ku xiga marka taasi maxay tahay taa macneedu waxa weeye number of things baa la sameeyay 1 hadii laga fariisto oo la isku garta inaad wixii loo baahnaa dhan sameeyseen deyntii isla maalinta barba la ka salgareynayaa ya okay dadku lahayd qaybaad ka qaaday waana wada weeyaan cid walba ku qasbantahay wax la saaxay weeyo adduunku saaxay haday dawladdu halka gaadho oo decision board kale isla gaadho waa inta laga dhaafo intaas laga dhaafaya number 2 waxa lagu furaya grant resources lacag aan deynahayna deeqa yaa lagu furaya ayadoo ku xidhan capacity gaaga to absorb yaani u qaadan karaysa
يستاد وحيلة ليس كريس ولا غفرية ومركا وركا حدا نمبر ثري برنامج كلا وطك على الجوري ليا أو إي سي إف ليه راهو كاب إس إم بي برنامج بلاه إس إم بي برنامج ستاف مارتشر برنامج كنا وحلا غفرية وطك على أو كعار سيستم ميل كلا ولا يدار كومبليشن بوينت لما دا قط ما تبين هذا وديسيشن بوينت كا أو ست حسنية برضو نقول قاتي أنا أو تهاف لقى دينيو العقد لقوه فريو لقوه فضينيو capacity building بدل لقوه سينيو يا سيفي على قوله شقينيو إياك كلاو إن ديت ودنا لقى داف completion point لقى كوجود بيه now كاسي next year بودا ماني أنا حاجة سنة صعدة برتميز أيوة دماني هاتو دمادو دينت إنت هذا ولا قا داف okay حديثنا كده بقى أوكر دمانية سومالية. الشرط الكلمي كتير تأوى حديث دول دين مقصوب دول دين هو يقتدي دول مستطيع دول عصباتي. حديث دول دين عصبي أيضا حالك على مرتين طريق أيسين مرتو ميا. أيسين مرة بحويان. ماي مرة بما. أوكي. وأنا تبت وصعت. وأنا تبت وصعت. وأنا الوحيد اللي جاقب هنا وكورس بات قادم. أوكي. جالس إشكول أردهم خسوقات. كورس بات قادم. باجلس ديجري بس يتحدث نوت كواليفاي يو تقدر ماسنس ديجري. رايت. كورس بات قادم إيشا؟ كورس قاد قادم إيشا ECF كلايرا. هدا دميه ويدو. وات كده عيسى معطيه هوري يا لق لو ديناي كرنيا. مركا دور دون عصبي مكا مرن كا قط حاله أتصمرتين. إذا وياله. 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 وكيف فدود يا كي هوري؟ ولأن. بسوس بس ما صم. بس ليش دقيقة وكيف فدود إيشا ما عند رجاج ويد. سفعة. واس داسو. سفعة. مركا لكن. سفعة بسوريتين. لكن شقي وبانتها. شقي وبانتها. وات كده عيسى ما هين تاد بورت دوشة دك صور دعو. يا دول كود عيسى. مركز الدين موحي لغا دافور رسونا غنية أردت أسبر كوا قول وين وصوهيتي سوماليا وقال مليه هذي إنكو أقارتي سيد أد وايه وحن دوني إيضا بل إنا الأغادو سلس عطوة ورك ودن بي إمكا تضبادينا صباحي وزارة مالية دا إمام القبلادية دا سوماليا أيا شاقي إن أي حرير كيكا قوستي وزارة مالية دا دورة فضراركي سوماليا إيو ومركا وحتمانية waxaa mudan halka inay ku jirto in maamul goboladeeda hab aad ula macaamili jirteen in ay saluugeen imka maamul goboladeeda waxa si jirteen markii hore intaan waxaan dareensanay horta maamul goboladeeda saddexda maamul goboleed ee ugu dhaqaalaha kooban waxa weey galmudu yahay Shabeelle iyo South West kuugu dhaqaalaha yar way kuwaasi lacag kaba baa la siiyaa budgetka caadiga laga siiyaa way hadii la helo way hadii lacag tala helo 150 bishi baa la siiyaa 150 hadii la heli waayana dewa loo sheegay oo la yiraahdo bishani waxba lama hayo way waana nala socdaan wax waliba waxay baahan yihiin in la discuss kareeyo iyaguna baahi baa iyagana baahi baa haysa anagana baahi baa haysa wasaas hadii marka aan waxba u weyno وين لا جرين جري وين لا جرين مركب بقوله كنت كاكون جور مالسيسم بشد آخر بالكستا واي إلا سيابا يتعي ويجيدي سيابا يتعي واي مركب سد حلاك سد حلاك والله إسلا قرطي سد حلاك سبسيدي إلا سيو مركبو لابدا كالي وحي ليهين بورتس بيلين دقالي ليهين حبا يجي دارك لما سيو ناو واي هدي بقوله كنت كاكون دو هينين وانا وان لفري ستا وان اشيكتا ومدحوينو دوكو فهمة وصفي عن اسكول افكارتان واي وانا فهمي كران صح يبقى هذا نايس لو يفهم الكلام ناو العجة كلا جيرة مركا كم ميزان يد ليرا ودي هذا كي مات كم كم ميزان يد أيا كان حب الله قيس الله حب كان الله قيس الله حك كوة إسم كرشو ما مقبلات ك يدور يدور ده وزير نمك وزير المالية دي جوا يا أنا جو أو أشير من كودة وين مر وربس كور هنا مر وربس كيسان هنا ومر وربوحي ما ده إلا يو هداني حتى وين عن ورجليه وحاسيمي وهاي وحاسيمي نيو عن سكون دماغنا وسكون مالسان دي بعد ثلاثة أشياء شيغان ويدو كوانتيتيف يا وهي أيات شيغان هل كايا هل كاتاسة جريس هل كايا هل كاتاسة صهارة انتقاط ولا ليالو انتقاط وهي يا أيات أولاني أيات عمرك سو قيب سنيان هاو قيب سدان هداد لكن صاحبتي لماذا حجي ويدو أو أدسكو إيمو ويدان دي وشكيان وهي marka halka waxa ay muuqato ma la shaki ba soo galay war badan ka maayo runteeda waxa uu idaacadan ka maqlay mooyaan waay marka inuu shaki soo galay oo ka soo galay lacagtii kabka miisaaniyada hay'ad ee ka timi muxuu aha world bank
ayaan yaan filayaa inaanay ku satisfied ahayn waan u maleynayaa oo saas ma laakiin way iska heshiin doonaan oo waa intaba way cusub yihiin lacagta IMF ka timid markaa waa lacag 100 milyan lagu tumaamay hadda World Bank 100 milyan 100 milyan baa marka 100 ka milyan baa 100 milyan ka shakisay in ay wax soo gaarka shakisay yihiin inaan laga wargelin inaan waxay mudnaayeen la siinin eeg waxa federal government ku waxay leedahay the federal nation kibay haysa mark wax kale badan oo soo galiyana ma jireen marka kulliiba iyada waa loo sad buriya waa loo sad hadii hata loo sad burinayo waa in la isku yimaadaa oo la wada hadlaa way waa wuxuu loo turin maqta iga soo raasiga inaan siyaasad ku saabsanayn oo dhaqaale iyo maaliyad ku saabsanayn ma wasla wey hadda dhaqaale laftiis ayaa siyaasad soo gala aan muddadii aad joogteen dowladda federaalka hore waxa jirtay dr beyle labada maamul goboleed ee jubaland iyo puntland dowladda federaalka uu ka caban jireen dhinaca siyaasadda maaliyadda dhinaca maaliyadda waxay oran jireen haba yaraatee kab nama siiyaan ama dhaqaale ay toos noo siiyaan ma jirto taasaana keentay inaan ka hor nimaadno oo la dagaalano adaa wasiirka maaliyadda waxba u diideen labadaaniga taay ima oran karaan way aniga taas ima oran karaan waa iska wasiya taas waa siyaasadeysan tahay waa siyaasadeysan tahay ha waa siyaasadeysan tahay way nimanka maaliyaddu horta jubaland iyo puntland way ka dhaqaale badan yihiin kuwa kale waa looge ayaguna dekeday leeyihiin waa looge aniguna deked baan leenahay wixii markaa taayada waxba lagama siiyo iyagana dekedda wax ka soo galan annagana dekedda wax naga soo galan markaa taayadana waxba kama siino tooduna budgetka ay kuma jirto dawa weli maanaan isku imanin wixii kale dibadda ka yimaada qaybtooday qaataan iyadoo la isku yimi oo la wada fadhiistay bay qaybtooda qaataan aan kuu sheego berigii coronaviruska coronaviruskii soomaaliya federal governmentka ugu lacag ba lama siiyey beriga oo la yidhaahdo kab miisaaniyad lagu kabayo coronaviruska arrimihiisii lagu kabayo federal governmentka ugu lacag badnayd intii la siiyey waxaa ku xigtay somaliland waxaa ku xigtay puntland jubaland sida u kala budget hooseeyeen yaa ayay u kala kab hooseeyeen marka wax waloo yimaadaba waanay ogyihiin waana ma garanaysaa inaane waana si fiicanna waa loo qaybsadaa marka taasi waa iska siyaasadeed waxba lanama siyaad way siyaasad tahay now waxa taasoo raaca mashaariicda taasi waa kabkii miisaaniyadda mashaariicda waxa weeye waa need based yani baahida marba la qabo fatahaadaha oo kale lacag baa loo soo helaa maarata dee fatahaadaha meeshii fatahaadii unbaa la siini meeshii fatahaadii jirto unbaa la siiniyagu marmar waxay odhani wixii yimaadaba shan ha loo qaybiyo dee ma soconaysa waxaas waa arrintii fatahaad oo kale gobolada kalena loo qaybiyo gobolada kale fatahaad baad haysaa maya eeg baalkii loodhan jiray muxuu ahay ayaxa ayaa yimi ayaxu meelahu ku degay meelahu ku degan baa jirta waa sax dee loo wada qaybin maayo dry land projects baa jira meelaha abaaruhu ka jiraan yaa meelahay ka jiraan iyo meelahay ka jirin baa jira marka soomaalidu kulliiba way iska shikisan yihiin wixii la keenaba in equal loo qaybsado ayay mar walba eegayaan waana xaq u lahaa laakiin waxaan ku qancinay waxa weeyaan meeshii waxa dhibaatadu ka jirto ayaa u badanaysa marta jiyaal aantu meesha ka jirto meesha daadku yimi yaa marka anaga waan isku soo dhacnay anagu saa waan isfahamnay haddaad iminka eegto marka waxa mashruuc yimid aad state wale waxay heshay eegto there one state halkan aan ku jirin oo tan kale ku jirta to halkaa ku jirto tan ku jirin de waxay ku xidhan tahay waa demandka iyo dhibaatada mashruucu doonaya inuu xalilo okay magaalooyinka hadday biyalaa yihiin magaalo waliba ma biyalaa sida loo kala daran yahay dr beyle somaliland oo kale sida iyaga ula macaamili jirta somaliland horta lacagta la yidhaahdo kabka miisaaniyadeed ee coronaviruska qolo waliba waxay soo qoratay world banka u qorateen yaa somaliland direct bay ugu qortay world banka waxay kabkoodu noqonayay annaguna anaa isku wada keenay anaa u qoray laakiin qolo waliba waxay soo qortay baan marka waa la diray marka world banku uma suurogalayso inuu wuxuu ugu talagalay somaliland direct u siiyo wixii oo dhan ba anagu noo soo diray idinku soo dhacaya anna wixii somaliland loo qaybiyey meel baan u xignay inay markay iyagu ay yidhaahdaan noo soo dira aan u dirnaw mushkiladda taagnayd taas horta waa taa weeye wixii kale mashaariica qaybtooday leeyihiinqaybtoodaleeyihiinlaakiin idinkadii soo mari jiray mashruuca hadda waxaan ku heshiinay
مشروع هو مشروع بيلا أنك هذا يمارك واي تبي تنا تكنيكال وحقيقة وحنو دين أول بنك تيم كيسة إنه مال والبا صومره واي سيرفيس وقال سيرفيس وقال واي صومال كومبوننت بكويل قلنا كومبوننت قالوا له كومبوننت بكويل واي قالوا وليه كومبوننت كذا وحن لصي حيا سبسيري أجريمنت والبنك أنا وسيه صومال أنا وسيه لكن أنا قالوا والبا سبسيري أجريمنت إنه يجوا حدا مع مشان أي واحد مشان أي نسيه صومال بتركوا للي وحنري special case بنك رجنا يا واي special case بنك رجنا مرة هدي عن وضع سياحنا واحد أنا يا يا ويل بنكنا وكي هاي محوها witness بانري واحد بقول ويدين مجرى وركا يجي ويل بنك اسكو حرمة يا يجي عمرك مشروع عود إملي من كريسنا يا وحير report أنا واحد اللي ويش يجي إن cloud كلي جلي portal واي cloud اللي جلي أنا واحد كا كلي سو دقنو ويل بنكنا كا كلي سو دقنو مركا لأكتن أنا واحد دوني أنا شاو ليه لحظة كورونا فيروس كوبية طبعاً مليون يتضاب بقول بيت بانو مالنيا لأكتر سومالي لاند بالهيد أكاونت سنترال بانك أبي كوجرتا سومالي لاند بكور إد كل يقعدن كرتا وسومالي لاند وسومالي إد كل يترانسفير جري كرتا وسومالي لاند سومالي هذي أكاونت كسي ويدو مدري كتي هذي دور شير بالا دم لأكتر اللي استعماله يا واي والاستعمال كله والاستعمال والديني الاستعمال الاستعمال إديك دي أنا قديم واي العقدة الاستعمال العقدة سومال لاند باله هذا سوق حرنتا سومال لاند هو كوات كاتي يعني ورقة تيسو دران أي أكاونت إسيان لو شو وايو ده مركل سوفرنتي قدي ريمو قدي ميجي ده أي كوحرنتا ما دوني إنه هوسن بعد نوي معني ده دوني أنا وياك مركل أنت أنت أنا أكاونت هلي إنه وحن قوات كيسنا إن العبت مشي لا أكاونت لأنك جرتو واي يا لأن أنا ما بدلي كرم أنا عد ترانسفير غيرين كتا مجرد مجرد وحلقو سو شو بي كري بجتك وانا الاستعمالي كري وين دي ودي وين دي واي مركي دمو قدرتين مركي دمبي واي سيكو درتين أكاونت كيكو شبتين ايه خالد بلا فهم سيا هبل يهب البا صدري بلا لا صدري أنا ما انتكو شيء واي أكاونت كي واهين لو فري وأكاونت دولي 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 دولة الصومال سمالة وهم بالوفر الصوما واي كاسة كدرنا كاسة كشط كاسة كشطنا لأن أكون لوجيا ويا واي مركا اللي بنتها هي ما حد الصومال أنا كل مركا ديو ستيد وراك لا بدل نلعبها واحد اللي يروح نص صدري رئيس الوزراء مثل روبل أي مقعابين روح لين سجى روح كسوق هذا نص صدري قولك روح لين فرماش أي نود دي أو نجح النبي أديك يبقى هوزير كمال دو قعنتك هاي أكون سوي لغشبو مركي دم بي waa yani ka tarde ka go'day ashwe ma diga am soo qofka anigu imakay sooran ma ay aniga ayri waay anigu waxan ku sheegaya lacagtaas hadaan anigu joogin meesha ma taalo masaxteen warka soo aan taaleen meel lama tagteen warka waa cad yahay waan ka gudbi doonaa walee si la socono dhigtar beel waxa jirta badaha Soomaaliya imaka xilligan maraakiib muddo dheer ka kulumisanisay aya jirta oo qaar koodna dawladdu ay ogtahay oo ay license siiso qaar koodna maamul goboladdu ay siiyaan qaarna dad shiciib ama qabaail ay siiyaan anshuuraha kasoo baxa intaan eegi khasaaraha ay dibka ay ku hayaan culayska Soomaaliya in anshuuraha laga qaado mid dakhliga inay soo gashaa mise maamul goboladeeda maya waxa lagu heshiyay dakhliga soo gashaa way iyaga oo marka license la siiyo license balas ya license kala lacagta laga qabto account ka dawladda isku soo gasha dabeytana hadhow si loogu tala galay ayaa loo qaybsada wax badan ma harfuntii waa malaasiisan kiba million iyo million iyo bariyo waxa weey wax yaroon macna lahayn waayaan ba ka soo baxay imiga waqtigiina dhaafay siyaasadda lagu jiray waxba lama meelaha dayacan weeyaa dheer meelaha dayacan weey marka halkaas soo gasha mar dowlad goboleedyada iyo ay shireen iyo madax iyo madaxweynuhu ayaa formula la sameeyay formulaas lagu qabsado way su'aal kale ku diinayo ahayd in xilliga shaqadu ka dhamaatay oo xilkaadu wareejiseen aan waxaad ahayd wasiirka maaliyadda ee shaqooyinka aan ka hadlayno dhan soo qabtay dadaal fiican dad farabadan oo Soomaaliyeed runtii hadii aad ugu aanad ogeyn anigu aan ku sheegayo libintaadu aad ku jecel yihiin kuun amaanan aan markii aad imika xilka wareejinaysay khasnadii Dr. Bailey aan ku weydiiyo mayadoo sagxadda aad wareejisay anuu kelmadaadii hore raacaya aan mise iyadoo amirano ciirta jugle ay xaaladoodu tahay ayaad gudbisay adigu aan ka rabin inaad number iyo ishi maayo number ka aan ku sheegayaa waahi maalintii aan wareejinay xilka wixii meesha ku jiray waan sheegay waay openly waan sheegay yaa waan sheegay waay
وحي سو سعودينا وان شيغي واي وحا ال ال اوريدي كسو جيري لايك كسو جيري واي وحي افورت باهان اي لو دونيين واخ لاغا قبطو سي لو هيلنا وان شيغي وحا سو دوان شيغي وحان ايدي ماركا انو الى 30 مليون ايا ميلها كو حدفنا وان كول اكزاكتلي كبرتا سان استعمال واي ميلي كو حدفين هاداد ميل كده كو ولا شبطو داد كو ويكون غرينيا غرينيا واساسه يا واي ميلي لكن ميل هو سنترال بانك اه اوكي يا سنترال بانك ميليسه اي كو كلا كو حدفنا واي لاعق يرو كاتي مادا تركيا يو لاعق يرو كاتي مادا ايو ذا ايو وحيالا كلو يريرو ويل بانكا كي مادا ايو انتي انا غنى صوغا شي مانا صوغا شي ريبن يو يجي وها ماركا لسكو كانو وها كوكياس الى 60 مليون واي يا كوكياس بقول كام مليون واشيري يا كالي سو سوري سو سوري ماركا انا اوريدي ساي هاي واي وكان هاد ديمي كان هاد ديمي دويا انت انا واشيري واي تلعاق كلو وحي هذه سيدا لو سعودو بدنو إيمان إياجر إيمان إياجر إيمان إياجر يا أو لكن كاغا باهان شقو شقي كاغا باهين إيا إنا جيب توقة تقاند نما كاغا جيب توقو ده يا واي يعني ميلا ميلا وحكو هايان ميلا وحكو هايان ويل وقيتا ياد كرسو بحكو واتاني وحكا وحكا يغا وحكا كلو وحكا يغا وطان وحكا يغا وعجري لعاقون بي لوغو تلقى الكلية هذين الزوجين مو قاعدين وساسة يا وسلا لا عاجا special flexibility fragility لو قلت على قلبي ما تجري هذين الزوجين مو قاعدين مو قاعدين يا أوكي لا عاجا أنا أول اللي كنت قريه جريته أنا واحد بدل سوالي كذا قاعدين تحسون أنت أتقول كاتو وحبي المس وحبي المس ها مركا أنا المال والبقى قاعد كرتاب مركا هين تسواد بحس دور دو عصب هذا الشيء تم ها ماشي حال مرة يصير وحلوه لي ها ها خليك واسجد وحبك ما أدري دين عكره دكتور بيرو ورب اجري شيغي ان خليقي كل غورك دود عصو مركي تيمين بلايس لو ساري ام خوق لو ساري ان اما ان خوق لو لا حسابتمو سي ادان كرااده اهين ان لا سميي ان قاركود ورك خليين وا لا حددي وزيركا وحتى وخ لا يده هادل او سيده انو ان جعلناي او هادل او اه ان مش انا وخو كجيرين ان خسندو اي لعاق يير كجيرتو ارما سميي جيتم سوسكا شيكو كتر كوتان مسحبا كتر ارما كلية كلية وحي سومالي ترادو وحبا كجرا وحبا كجرا واي وحي سومالي ترادو exaggeration نو كجرا كباد بادين كباد بادين وكجرتا وكجرتان in between ويان لبدا دحدو ذا وقتي أروحان إسلاحي لبدا سنادو دي وقدم بي لباتوين باكا تاقنية وطاق كارهان ماليد واي أروحان إسلاحي ديان دواح كرسي يقو سعودي يعني وحيالا فربادانو waan ku hadlaynaa kursiga aan ku hadlaynaa waxyaalo badan oo dhici lahaa ayaa ilaahay aniga igu soo weynay dhicin ya way de hadii aanan anigu dhawraadaygin oo aanan wax walo dhanba noodan ya hebal walaal mushaar la bixiyay ilaahay aan ku dhaartay mushaar lama bixiyay one year ago ba yaa lagu kala tagay marka keen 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 uma soo ah keen iyo siyaasad iyo waxba jira ma arkay iyo maganaysa election is badjira kan ajira kaas ajira waxa san jira hebel baa wax la ya ya way marka anu waxan goostay sanad horti marka waxana jiray garo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii inay isku masan bananaayeen ya waxa uga weeyir kale taagnay waa sax mas'uuliyadda inteeda badan ra'iisul wasaaraha la saaray waa sax wadankii wax lagu soo koobay doorasho way doorashadana waxa mas'uul ka aha ra'iisul wasaaraha ee dawladda ra'iisul wasaaraha normally ka mas'uula madaxweyn oo aan halkaas u taageeyay moogti waa sax marka sanadkaas uu adka sanadka ayaa barkaas ayaa adka 20kii bilood ee ugu dambeeyay ilaa maalintii la dooranay madaxweynaha yaani maalinta really pandareenay moogti anigu maalinta mar la markii la doortay maalintii ku xigtay boonu tagay ayaa waan ka dhaadhiciyay waxa meesha soo aragta maalintaas nafsi kugu horaysay maalintaas nafsi kugu horaysay oo tiri alxamdulillah absolutely way aan ciidamada mushaarka siin jirteen markii aad qasnadii xidheed ka tagtay aan weeraanta imse mushaar si qaadan karaan mise dawladda cusub markaa bilaabaysa in iyadu iyaga bilaabay ee aanu waxan ku talagalsanahay hadii bil qoomay yihiin waa in ilaa waligood qaataan ilaa waa dhibaatooyinka waa laga soo saaray waa sida hadii bil qoomay yihiin waa in mushaar laga warwariyo ya hadii si fiican loo xisaabtamo hadii si fiican loo xisaabtamo hadii ay bil hadii sidii si toosan loo socdo sidii aan u soo socono hadii loo socdo mushaar waa in laga warwariyo waa wax kale loo gudbaa wadanka dhismihiisa waa loo gudbaa waaye su'aashayda kale waxa weeye aan wasiir inaan ku weydiiyo wasiirka maaliyadda dadka Soomaalidu ama bulshada Soomaalidu shaqsi sidee baa u arkaan
مركز وزير في مالية تهاي أضيع شعبك محا إذا كلا قاري سيدكو أركشري أنا قهرت دتك دتك قارنا وحنا لا دتك الدولة دور شقية إما جعلانيك وهي يا سبب صوت واحد تهاي واحد وهي ماله هو أبهان هذا الحكمة ترى أساسا هي اللي يسمى مركا نودي ده بدن وهي يا دوا وايد لعكت وياه لو كيت كريسنت بجت باني كوساط يا حبا لو تلاقي هذه هدان ما أنت لعكت بحي بري كي كلا لما بحي كريسومه بجت كوه سمي سي هاي أفر كاتيجوري كاتيجوري 1 يا 2 يا 3 يا 4 يا 5 جوي هاي مكتوب وهي يا هدات أنت هاي لكن لبعض دولار هدات شو إذا كمشاركة بحنسة بجت كي كورن تايو برلمان كاسعي يا وهي لبعض دولار كل هدات شو عن تدوت بحنسة labo dollar ka hadaa hadaa hesho waxaad bixinaysaa running cost kooda fuel kooda iyo hawlgalka yarimooda hadana hadana shaqaalihii baa ku haray service ka ku haray marka hadii garabka wax kale laga soo galiyo tan ay ka dhinmaysa tan ay ka dhinmaysa waa sax ceebta ugu weyn taasi noqonaysa marka uniyo arintaas arin fudud ma arin fudud marka nin loo imanayo hadii shir kala kala haysto halkan lagu soo shubuxna si lacay ay baad ku jirtaa waan kala qoosanay hasalkaas ana waan kala qoosanay way waan kala qoosanay dadkaas markaa kuma jecla taasi ima jecla ma waxba yaani dad markii dambe horta markii hore waxa la isleeyahay ninkani cid buu wax siyaaba la isleeyahay sidan ma ahay cid gaar ah sanadka hore oo dhan waxa la hebel buu siyaaya kan lama ma siyaa kan uu siyaa ka ma siyo laakiin waan isbaranay ya si fiican bisma soo helaysi ya waxa aad ka hadlayso cid aan siiyay ma jirto ma soo helayaan ya waa hagaag dadku maadaama dr bil ay ku haystaan nin maaliyadii gacanta ku hayo oo soo doono u sarifaya adigina aad amaana umad u haysay oo aad ka ilaalinaysay in shilinka ka baxa uu keenayo in dhaqaalo meel kale uu ka dumo oo sawirka dadku ay sawiranayaan ah nin maal iyo dhaqaalo ka buuxa aan su'aal ka fitan ku weydiiyo waad ka tagtaa wasaaraddii maaliyadda iyo shaqadii waad ka joogtaa wixii aad doonto aad noqotay nin wasaaraddii ka lacagaystay oo guriga ka dhistay oo baabuur ka samaystay oo maraakiib ka iibsaday maanta ma tahay way hadaba waan soo galiya tan way horta wasaaradda maaliyadda sidaan anagu u maalay u maareeyay adduunkan kala tashanay way IMF ta iyo World Bank iyo Islamic Bank African Development Bank wasaaradda sida loo maareeyaa waa in aanan anigu amar intaan bixiyo aanu iska fulinno system kaas ay ku diidayaa ayaa ku diidayaa hadaan imika waxaan jidahay inaad wariya bixiya system kaan u golaanayba reject buusinay reject buusinay reject buusinay ah okay marka anigu waxaan iska dhigay just like anybody else halkayga markay soo gaadho ee cid uu waliba soo u maran ugu na click sinaya marka anigu authority aan leeyahay oo ki hore ilaahay jiray malihi mana meesha kuma jirto in anigu authority intaan yeesho dabeytana waxaa la bixiyo waxaan anigu islahayn iyo arintaa malahayn la bixiyaa roon waa inaan dadko dhan u yeedho anigu arintan balka warama oo yaani system adduunku click markaad siisana IMF tan ogaanaysa cid waliba ogtay marka waa system adag system adag oo aan iyadoo system ka la bedelo ma ahaane anu wasiirku wasiirku pay ma bixinayo system kaanu golaanin yaa ishi marka ma ah dukaan khaanad oo safar ma ah ma ah saas weeye taasi waa taawey tan wax ka iibsiye waxaasi taarinta dhowr jeer baa lagu soo qaaday wali raaqali waxa aad hargeysa ka dhisato waxa la yiri moqti aniga yani proof waxaan hayaa inaan waxaan haysto aan horo anigu waxaan haystay weeyaan dad badan oo bari interview iga qaaday waxaan ku hore horta aqalkan argiisa ka dhistay taa waxaan dhistay iyo 2008 kii aan bilaabay marka summer roll wax yar ku dari summer roll wax yar ku dari u dhamaaday ma garatay land ka imka halkan daarta laga dhisay barigaan iibsaday waa 2013 ya 2003 weeyaan 2003 ayahay marka waxaan ku leeyahay nimankii dadka ay la fadhiyeen waa nimanyo wax yeeshaan kun iyo 986 intii naamidkii jiray baan ku leeyahay waqti dheer soo maaha waqti dheer dehad dib berigaas aan u muqdishadan aqal ka yibsan waana runtay waa sax marka nin muuqis Soomaali baa ka shaqeeyay way jaamacad baa meesha ka dhigay way laba sano dhigay samar ke baan imido aqal baan ka yibsan meel muqdisho dhexdeeda imika dana nidi ya hada ma garatay asaas marka meeshan tagaba demel meel ma ka shaqeynay meeshan tagaba waxbaan ya halkan leftay minyaab bilis tamam tukwa aad wano ya wala saada wan ma saada marka waxaan ka sameysan karaa iska way arintan loo ka gudbi doona
wasiirka ku diyaarin ciid doorashooyinka way kursigaaga baarlamaanka ee aad u ordaysay aad ku hanweynay inaad heshid ah xamuu khaldamay maxaa ku dhacay kursigaagii beer uu soo baxay xilbanaan buu noqonaya halka maras iyo la marayo ayaa mar qura hawada aad ka baxday sida wax u dhacay iyo horta doorashada meesha doorashada dhacday doorasho xaraan ah bay way gabadh inna soo martay ma ahayn de kursi walba baargin buu ku jiray way ya way baargin waxa ay waxa aad samaysay kursigaaga wadaleysa ayaa meesha ku jirtay aniga masuuliyad weyn bay saaray masuuliyadda ay weyn ay saaran ayaa wax walba igala weynayd waana ka hadlay kursigaaga goortaan dhaafay way fogeyd yaa goortaan dhaafay fogeyd ina waxaan ogaaday in kursigaasi kos badan iyo kos gareynayo loo mana baahna number 1 number 2 anigu kulliye kulliyeba intaan baarlamaanteeriyan u noqday inaan halkaa fadhiyo ima deeqayso way ya way baarlamaanteeriyan afur kun qaata waxaan ka qabanayaaba iska yar waa sax effect nima noqonayo inaan wax qabtaan rabaa waxaan ma qaban karaa meesha kama hadli karaa ma waxaad qabanaysaaba iska yar way ma garatay kol hadaan intaas igu filay anigu halkan waxaan joogi karaa uun anigu aa minister of finance nothing else wala minister of education wala minister of whatever whatever finance kana qana soo ma yaa ina finance kaay ugu gashay finance kaas uma na finance kana technically baan u galayaa baarlamaan uma galayo marka wax walba waan iska dhiga taray cid meshii oo lagaaga baahan inaad kursiga ku ama ku iibsatid ama daqaale ku waan iska dhaafay way waa iska dhaafay walaay soo bandhigay no baan ku no sitad baniyasi iyo toosan baan marka kursigaas waxa kursi aan ku dagaalamin oo aan kuma dagaalamin kuma dagaalamin iyadoo reer reer baa la moqti waa saase ayadoo reerkayga yiraahdeen biila loo dhigay kursiga oo reerkoo dhan isku raacay de haddana reerkayga dad ba ka sirriyaan oo nin reer qoyan ay moqti waa saase rag baa tashanay rag baa telinay taa marka inaan ku seego shaqadan hayo way cuntami way ya waan iska dhaaf way qofka xildhibaana ee baarlamaana ee aqoon leh aqoontiisii baarlamaankii ma uga faa'iideyn karaya wax ma soo gudbin karaya mise iska fadhiid kursiga uun fadhiyo mushaarkiisa qaadanay xilligan lagu jiro baarlamaanku waa hota hay-adda nationka ugu sarreysa xoog weynna way leeyihiin xoog weyn waxbay qaban karaan badan laakiin de siday tahay waa iska qabyaalad iyo waxa iibsi iyo waxaasunbay tahay maaragta marka waxaa laga yaabaa anigu ma bridhid ragga qoonta leh meesha yimi inay bridhoska iga tegi doonaan saasay noqonaysa saasay u egtahay way aad ba maadsantahay madaxdiina waa 4.5 inuu qabyaalad marka waxaa doontaba hawo de haddana digriya miriflahayn xagga sare ma tegeysa ya waa sida saasaa lagu qoysanaya way su-aal kaan ku weydiinayaa dr bayle oo ah waxaa tahay nin reer qooya anaga hadda ka hadlay nin 4.5 iyo qabyaalad wax lagu qabsanayo markaad soomaaliya eegta waxaa ka jiray waa adiga hadda ka waramaya dhib qabyaalad cidhiidhi dadkii oon hore u socon midnimadii oo aan soomaalidii ka dhabahayn marka runta la eego dad doonaya inay wax qabsadaan aan u muuqan dowlad kasta ay teermkeeda 4 sano ay hasalkaas un ku jirayso qab iyo digta tii kale ay imanayso af gooya aan la gaari karin dowlad kastoo timaada kooxda al-shabaab ay sidooda xuq raxnaya buuqa markaad eegtid iminkana aad 5 sanood kusoo jirtad kasoo dhex baxday nin reer qooyina aad tahay ma isleedahay xilligan waa xilligii aad u hadaafi lahayd ama aadi lahayd ama tegi lahayd somalilan oo aad horumarkeeda iyo horusocodkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax soo kordhinteeda aqoonta aad kaga qayb qaadan lahayd somalilan ma isleedahay xilliganhorta kolleyo kolleyba waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan in khalad layga fahmana waan iska ilaalini way kolleyo kolleybaa nin muddo dheer soo shaqaynayay way ayaad ha ayaanahay aad iyo aad baan always uga hiloobaya somalilan yaana waa meeshaan kusoo koray waa sax yaan kusoo barmaa ku dhashay maarata shaqadii aan soo shaqeeyey ee aan adduunyada kasoo shaqeeyeyna nin maanta u baahan inuu dib ugu noqdo xafiis fadhiisto meyhi waxaan ku talagalsanay waxa weeye inta cimrigeega ka hadhay inaan meel soomaaliya joogto joogo oo aan tala iyo tilmaan waxaan bixin karayo aan bixiyo halka miniyabalis qolaayo yeedha oo tii meesha ka hadal haddii kale waxaan doonaya inaan meelahayga iska imameeyo bal halkaan tegi karayo aan eego kulley dal soomaali joogto ayaan isleeyahay kaag dhowowo wax la qabo ya way i think somalilandna waa primary candidate
يا وملا وهرية ملا وهرية وعيت هاي وهذا الخي جوي المارت صح تلاقيه تلمع وحان وحان وحبذنا وان تاركها يا ولي ولي يعني ما ضحي جوا تام صح وحبذنا وان تاركها مركا كل يبوان وكنت لجرا يعني دول ستة سومالي دقيهين يا هذي بلقوميهين يعني أنا أنتقو وحبذن بالقابن كريان وحلقته وانن همبليين يا رجال سومالي لين رنتي نبض كجيرة يا سيدا أيش دورشة كجيرة هابك كجيرة يا ولي جينا نيجي رحنا لقى مغلي ماي هرونا لقى ما مغلي هاتنا لقى مغلي ماي وهذا ديسكو تشرده أو شقينا يا ناو ديسكشن كله ولا جيلي كرامات هاي نو ونكسن يا مها ولا جيلي كرام نصعنا يا حكينا نصعنا ولا جيلي كرام لكن إذا نام ما ديناي كراي كرتو واحد كاس جارين نبي تجليه أنا جو حي قدر نهرجيسي يلا أنا بكون شيء يا سفعة مركا ورد ما شرط كلها تودر كاي اكزاكتلي عندكم بديت كرت ما لحظه يا مسؤولين تو سيده ادمك قيمانيسد يقولوا ما كو قيمي انا مخلص حيل الملدينو مدخده سومالان وما كيلو ور مخات لا يو صلاحيسا دكتور بيرو ما نوت ما سومر نيو مدخده هير سومالاند تمر مرد بداها يا ميلا وا كو كلنا ماركت لكن كل اللي هو اسكا جيرا قف ماركو سوماليا او شقيهو إن لقى قاب صدو أو لقى أروص صدو أيام مش كجتة وأنا فاهمي كرامات صح مركا يعني وضع هذا البدن ونود حيو ودسكشنه ما جيرو لكن إما كاو عند دولة كسب حي وأنا دولة باهين توه نقولنا يا سيريسن of that country أي نقولنا يا مركا ما توه حكاية تبعي وحنو ملاينا يا إنا نسلف الجري دون نسلف الجري هذه لا يرى سواش أصلا شو تنسيف عن بعض أي رفع ما أذبح ما صنده دكتور بيلان كويديو ما أنت وما دي الصماريات الله صار شقيسي تعبك وصوج شيء دلالك فرح بدنا له ما حدث له مرح أي أذو وصلت كتير وما دي الصماريات المدير ليش غنيسي لأن يرى يوير علمه يعدل بالحيد وما أنت على أورن كريا دكتور عبد الرحمن دعالة بيله وحوجتري قضبك يا قضبك لبا يمد أناكو وحنك شقيني مالية دانك شقيني نقالها وطنك وحنك سوتي سيستم لسن ومالية ديت وبيه كمان دبعانا ده واحد ولا ركسميين برهنوا يدمن كران مارك وصلا لكن ما أنت صدا هدي لقوا وضو waxaan ka soo tagay system lagu kalsoonaan karo way oo aan corruption lahayn oo muujis lagu run karo ha loo run karo way ayaan ka soo tagay waxaan ka soo tagay wasaarad dadka ka shaqeeyayeen dad wax kala garanaya oo training sameeyay oo iyaguna qof walba meeshiisa ku habboon yahay oo boqol jeer la yidhaa eriyon eri way waxaan u eriyay anuu ninkaas waa shaqaystay ama gabadhaas waa shaqaystay way waxaan u eriyay يعني مو حي سوماليد ان فاكت وحا وين نكي يماده و خدو اني نري سو و خسكو انو كينو انو كينو ها وزاره ديسمبر كسو تدي او ريفينيو يغو ميل كو سودو وحان كسو تدي وزاره ريفينيو يغو تساو سودو بوزيتيف يا صح الى اي سيرين كان ايو غاري يا سو سودو ايا كسو تدي تد حبايسن او اسكو حبايسن او عاشور بخيالا ايا كسو تدي سيستم كاستم كابان كسو تديو isaguna aad iyo aad u habaysan la nagala shaqeeyay oo international community la falgalay international way of doing things la falgalay ma kasoo tagay waxa kasoo tagay dawladda federaalka maaliyadeeda iyo maaliyadaha kale oo isku xiran oo hata aan ku tala jiray one budget ina sameeyno one budget single budget ma sha Allah ya ina sameeyno iyo ku tala jirno halkii federal budget iyo heblaay budget loo mar isku keenay isku keenno ayaanu qarka u saarayn moqti marka runtii waxa aan ka soo tagay waxa ugu important waxa weey system ka maaliyadeed ee checks and balances kale ee aan wasiirku bixi lagu bixinay system gudidayo ayaan ka soo tagay waxa ka soo tagay system waxa tiraadeed IMF ta u sheegtay faa'iideeyay valid mar laba lagu weydiinay ya way ma bayla soo saahay okay weeyaan mal horeeyay waxa laga daba tagay way ya way geed ka go'an ayaa ka soo tagay waxaan ka soo tagay 2 bilyan oo dollar mashruuc ah oo dalka soo gashay 20 bilood oo dambeysay 20 bilood oo dambeysay 2 bilyan oo dollar ba soo dhaaf
rikorka horumay modern dibe jirimba ma jirba dibe jirimba way ayadoo weed baan ku nasiyo 10 million iyo 12 million iyo capacity building ayaa demanta waxaan ku leeyahay a billion 2 billion something 2 billion something isa waa ayaga ya African Development Bank ayaa kasoo tagay magarad marka waxaan kasoo tagay marax fiican iyo mid kasoo tagay waxaan kasoo tagay iyadoo shirarka adduunka markay la galay maaliyada Soomaalida kursigeeda la yaqaan ya oo waxa la waxa fragility la yiraahdo loona inoogu yaray wasaaradda maaliyadda Soomaaliya wallahi fragility fragility Somalia from failed state to almost developing country been marka finance gaagto wala fragility call ministry of finance wasaaradu marka maaliyaddu waa wasaaradda qura ee noqon karaysa tilmaantii Soomaaliya anigu ma oran karo laakiin anigu waxaan ogahay waxa weey ministry of finance in ma fahan gal ma fahan bigaa hadba ma sant waaga dr bin dhinac kale siyaasadihii iyo maaliyadii dhaqaalaha halkaas aan iska dhigi doona dhinac kale oo Soomaali badan aan ku aqoon ayaan gali doona oo fanka waxa tahay abwaan hal abuur leh heesa badan sameeyay oo heesaga qaab badan dhigaysay ay wadani u badan yihiin marka uu horeysa sidee u sameysaa heesaha iyo waqtiga aad u heshay iyo in yar noqdo heesaha wax weeyaan dadku marka ay mas'uuliyad hayaan memories bay qortaan maarata mudakarad waa hadda aad doonaysaa buu qorto xasuus waa xasuus ba qoraysaa aniga hees waliba waa xasuus way ya hees waliba waa xasuus 110 heeso bad leedahay 110 buugana ku yeelan 110 ka 58 waxaan sameeyay intaan imi ka wasiirka intaan wasiirka 58 58 way dabilaha qaar baan 20 sameeyay way ya waagay labaatan marka maxaa ku dhalinay madruuf waxa ku muuqanaya waxa ay u dhalinaya wax uun aad la yaabtay maalinta oo aad damacday inaad wax ka qorto bay heesi qoraysaa ay heesi qoraysaa ha iyo mirahay ha waat waxa kamida adigoo shir ku jira oo IMF tu kula soo hadasho ay ku jira oo yaani ay wax ku weydiyeen aan meesha ku jirin ya waxaan meesha ku jirin ya sonatolo taasi maxay uga jeedaan way isho bari hore maxay tan uga jeedaan aniga ay weydiinayaan wadanada kale ma weydiiyaan de ku waxa hore naqaanay uma weydiin jirin hees ba ka dhalanaysa ya way muqdisho waan qaanay tiyaatarka adiga hormaraya tiyaatarka Soomaad uu si fiican de tiyaatarka aanu 70s ki waan garanaya isagoo nuurayo cirka maraya Soomaa si wanaagsan haddana siduu yahay waad aragtay ya si fiican marka aad hormaraysaa dah asusato hees ba ka dhalanaysa waxba ku sabaxaya waxba ku sabaxaya waa sax ninki Chinese ka ahaa Bergen foreign minister ka ahaa ayaan damcayno meelaha qaar rehabilitation ay ku sameeyaan waxaan keenay tiyaatarka iyo meeshii loo jiray stadiumkii stadiumka dhisan iyo college ay dhiseen ayaan keenay ninku Japanese weeyaan afso Chinese weeyaan afso Soomaali ku hadla war Soomaali loo jiray waan garanay waan soo kixiyo markaan meeshii keenay iyo meel walba yiri iyo madax ruucay markuu meel walba arkay madaxu ruucay moqti waxaan ila rehabilitate gareen karo taadina waxaad ku sameysaan hees ba ka sameysmeysa inay duminne mooyaani dabka saarre mooyaani hantii dalkeena oo dhan subax kaliya tuutubka dam ka siin mooyaani dad ma noqon karayna markay dirir hooraan reer dooji kara nabad way ana waxaad ba duminne mooyaani hees ba ka dhalanaysa ya way niman meel ku shirayo waxaan wadaad arki su'aal baa lagaa soo wadaa aniga qolaas iyo shiris weel banka kula soo hadlay waxay ku oranay nimankaasi waxbay wadaan wasaaradda waxba laga dhex wadaay beelow meed ka waraysa ya sheeshka ay kugu soo hayaan tuko sharaftaada dhowrobaad ya tuko waa Soomaali Soomaa wasaas tuko sharaftaada tuko sharaftaada waa hees wasaas ma ka bilaabta marka maanta wixii ku soo maray ee ka yaabi halka aad noodi qori lahayd hees baad ka samaysay ya way aan heesu marka kulligood moodo wadaniba mise kuwa jacayl iyo caashay waxa ku jiraan kuma jiraan kulli waa wadani waa wadani waa duruufta Soomaaliya ka jirta oo maskaxda waa okay aan sagaash shan isdeetaka aad ku sameysay wadanka inta aad wasiirka ahayd mooyaane inta kale goor ma sameysay intii koreysay baan sameeyo iyaguna waxa weeyaan uun duruufaha yaani anu African Development Bank aanu shaqeynay African Development Bank una Afrika markay shirayso ayuu yimaadaan dariba waxaan mas'uul ka ahaa allocation of resources for the continent ayaan mas'uul ka ahaa director in charge of that bana markay afrikaanku shirayaan metal ka soo qaad minister of agriculture ba shiraya waan tagi jiray markay shiraan agriculture ka hadlaan ayaa aniguna waxaan u sheegi jiray waxyaalaha wada walba u yaala
ayaa gooni u sheegay jeneral general maxay yaalay loogu tala galay moqti marka waxa arki iyadoo aanay Soomaali ka soo qayb gelin ya waxa la wada yeynay Soomaali ka soo qayb gelin baad arki de marka hees baad ka sameeyso xaqeed ku maqantii baad oran wasaas waa kaas absolutely kuwaas kuwaas kamida waxa kamida heesa kale oo halka wada arki doontahay afrikaanka markay shirayaan dad bay idin saaxiibi oo muddo wada shaqeynaysaan umay maalik oran where are you from or to beirut wasaas idinku muddo wada shaqeynay haddii uu muddo wada shaqeynay way taqof walba waxbuu ku maleeyay wasaas hadhow baad oran Soomaali sheekad buu isbedel ama su'aal la weydiin meel baab uma la sawirnay maxaa ii haa way la sawirayaa waqti ya way hadda afrikaanka sida ay leena waa kuwi aanu heesi jiray South Africa ma mooginiyo Mozambique Angola iyo Angola wayan markaad xasuusato markaad taa etana xasuusato hadisow hees ku soo dhacay waasaas absolutely ya saxbaad waxyaala noocaas oo kala ayaa jiray ayaa ayaa de Afrika ay ma xasuusan tahay baa la yiraahdaa heesta heesta qaar ku ya Afrika ay ma qali marka waxyaala noocaas ee qofku mudakarada ka sameeyso ayaanu hees ku sameeyaa marka aakhirki buug baan soo urusmeeyaa aakhirki buug baan isku gururiyo niman baan u dhiibay waa la publish gareeyay laakiin waxa doonayaa inaan si weyn u publish gareeyo dadka gaarsiin halkaan doonayaa ku publish gareeyo aad baan maasta Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayil aan ku weydiiyey marka naw heesaha waxa ugu badan intaana tahay weydiiyey arrimaha deen afiska arrimaha deen afiska yaani waa test case bay ahayn deen afisku inaan wax qaban karnay inaan qaban karin ya way ina wax qaban karin markay deen afintii aan qabanay what a relief that was yeah what a relief that was it's like you are on the summit of the mountain yeah hadii ilaahu ku dhaaf absolutely marka dhowr heesooda noocaas ah ayaa soo baxay maalin waxa jirtay maalin la isku wada yimid oo la doonayay la shiro oo shirkaasi wax ka soo bixi doono war loo hayn oo dabeytana shirkii markii la yiri Soomaali way baastay magaranaysa alan kale noo taagay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yeah anybody who had anything in mind arinta la socday it was a happy moment yeah imaga in fact october ta soo socota waxa lagu balansan yahay Morocco awel bank iyo IMF oo ku shiraya waxa ay qaraar ku gaareen Soomaalida bilad la siiyo because of the navigation mashallah october ta soo socota october soo socota mashallah mashallah and dadka iyana u dhaafna heesta u dhaafna maxaa u doornaa heesaha gamid kamid ah raba ku idan afinta ah ku idan afinta waaye tabada idoor lahayd ama saare deen afin baa lahayd heesta afinta lahayd waaye ayaa ku saari doona waaye waka waka
dar habar qaba jiraw daf daf iyo xasarad badan oo dalkano ay naga galayo leelow dabcan isha ay babayaaniyo carabkooda talabtale dar qaba jiraw daf daf iyo xasarad badan oo dalkano ay naga galayo leelow dabcan isha ay babayaaniyo carabkooda talabtale cooking isugu yaal kula duban abidka dur iyo dabac weeyaan adigu kaaga daydayo cooking isugu yaal kula duban abidka dur iyo dabac weeyaan adigu kaaga daydayo dambi ruuxi naga galana utulqaada almayno dambi ruuxi naga galana utulqaada almayno
وحكاك داودي انت سي ايان كسو كوميا ورسك اسدير مانتا على شيء وزير هوري ماليده صوماليا دكتور عبد الرحمن دعاله بيله او مانتا سو نلتو مرتين ونوا استوديو هنا مغاردا نابلس تلي كل كان دبي داودي على ورسك انه كلا انت دبي كل دونو انت كو رسو على حراره ودما تبي دكيتك سلايو نبد كده.